labadii sano ee la soo dhaafay waxaa sii kordhayay tacadiyada lagu eedeynayo inay geysanayaan maamulka shirkadda dahabshiil. Laba sano ka hor ayaa la sheegay in maamulaha dahabshiil uu tacadi kula kacay gabar ay qaraabo yihiin, taas oo ka shaqaynaysay gurigiisa. Haddaba warbaahinta waaga cusub oo kiiskaasi muddo dheer baaraysay ayaa waxa ay taleefoonka aan kula xiriirnay Habiil Haybe oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland kuna nool magaalada London. Habiil Haybe waxa wax weyn ka og yahay gabadhaasi qaabkii loola macaamilay, waxaana ugu horeyn weydiiyey bal inuu nooga sheekeeyo. Haddaad dhaleyso Habiil, marka hore waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Gabadhan maamulaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil, gurigiisa muddo dheer ka shaqeynaysay, kadib garsa la isugu dhigtay ee la sheegay inuu ku tacadiyey, maxaad ka ogtahay? Niyow, arrintaas runtii waa arrin aad u murugo leh oo dhacday. Waxaanan ku ogaaday nin aan gabadha ay qaraabo yihiin xagga maaragtay aftasiinta ay iskuul tifoose yihiin, oo anigana aan habarwada soo wacay. Kadibna wuxuu igu yiri waxaan doonayaa garta halkaa ka dhacaysa inaan geyso. Ninkii intii aan sii waray ayaanu sheekaysanay. Sheekadiina wuxuu iga bilaabay gabadha in markii hore lagu keenay inay shirkadda Dahabshiil xafiiskiisa kaga shaqaynayso, oo uu Cabdirashiid shaqsi ahaantiisa kasoo kaxeeyey waddankii Hargeysa, oo uu safaaradda Addis Ababa uu maaragtay uga soo dhameeyey fiisaha in ay xafiiskiisa ka shaqayn doonto. Markii gabadha halka la keenayna, in guri lagu xidhay oo ay 7 sanadood gurigaa ka shaqaynaysay oo aan weligeed bannaanka loo saarin inay dibadda u baxdana aan loo ogolaan iyadoo dad la socolin. Gabadha aan wax mushaharana la siinin 7 sano siduu ninku ii sheegay, iyo iyada oo aan xitaa sharcigii loo cusbooneysiinin VCI kusoo gashay oo markii hore ahaa 2 sanadood sidaan filayo. Waxaa taasii dheereyd gabadha iskuulna lama geynin, oo inan yar bay ahayd oo under age ah. Waraaqo caafimaad looma samaynin. Arrimihii ninkaasi uu iga warramay runtii arrimo dee nin kambani noocaasa haysta gurigiisa inay ka dhacaan laga fili kara xitaa may ahayn. Marka gabadha wuxuu kasoo kaxeeyey Hargeysa Addis Ababa ayuu keenay sidaa u fahmay, kadibna gurigiisa Ingiriiska ayuu geeyey oo caruurta u haysay. Yes, ha gabadhu guri joogto inay u ahaato caruurta u hayso ayaa loo keenay. Laakiin markii hore waxaa lagu xareeyey fiisaha in gabadhaas ay shirkadda xafiiskeeda ka shaqeynayso. Marka 7 sano markay caruurtii u haysay ee guriga ay ku jirtay waxbarasho ay helin, caafimaad loo sameyn, sharcigii loo cusbooneysiin, maxaa dhacay? Waxaa dhacay dad qaraabada gabadha ah oo waddankii Soomaaliya jooga ayaa isku dayay gabadha inay lasoo xiriiraan, kadibna gabadha way so-oyday sida uu ii sheegay ninkii gabadha ay qaraabada ahaayeen. Kadibna wuxuu igu yiri waxaa laga shaqeeyey oo dumar jooga London ay ka shaqeeyeen gabadhaas siday gacanta uga soo saari lahaayeen gurigaas. Muddo 9 bilood ay qaadatay gabadha in la arko keliya, iska dhaaf in lasoo saaro. Aad bay u adkayd gabadha dadii lagu soo saaray sida anigu aan maqlay. Maalintii dambe waa la waayey. Markii la waayeyna, ribootkii booliiska loo dhiibay wuxuu ahaa gabadhaasi inay baxsatay iyadoo bilaa sharci ah, sida ugu dhaqsaha badanna inta lasoo qabto in loo masaafuriyo, iyada oo loo raadinaya gabadha in la xidho oo la masaafuriyo. Ayaa kamaradii guriga ku xidhnaa iyo kuwii dariiqa ku xidhnaa la jeegareeyey. Kadibna waxaa laga war helay taxi inuu guriga ka hor qaaday gabadha. Taasaa markaa waxay keentay in taxigii la dabagalo, meeshuu geeyey la ogaado. Meeshii markii la ogaadayna waxaaba la ogaaday kiiska inuu booliiskaba ka sarreeyo oo uu gacanta ugu jiro social service-ka waddanka oo ka awood badan booliiska. Taasna waxay gabadha chaanis u siisay in kiiskeeda la dhageysan karo. Dad
أقوم ولا أربعها كوميونيتي هذا أو سوالي أهنا وي عاونين أو جبرنا أو هوساس يجانا دافيل أدم عروري وح وكنا قبائي. توي. أردت أسوى حشان تي جبر دي سي إمرجنسية إن لوج يو شيلتر يو ميل سكيورتي له والوسو حد بود كرين أو بيسك لايف كذي نختار يو عيار الله عرو. كذبنا وحنا. شري ذلك إنجليز كم شرع يمل. قبل دي شرعي وحالة فيي مدو أدو باريطان بالا سميه كده من البوليس كا كيس كيدي لغا درب غري إلي تهاي كريمينال مركي بوليس كو كيس كيدي درب غريين أو آي أركان إلي إيادو كيس كاليه ده هاي حقه ده حقه كوما غيي هاي وحا إيقو آرهو غارين إمجريشن كو إلي شرعي ودك أو عصبوري سيان أو آي حقه هاي ديني قالتو حلي غاس وضعك وضعك لشدي سكارته وايا مركا وعلو عصبوه يسي دقناش يرسمي اه إلا سيو او قوتي رفيجي ستيتوس اه او دا مين تايم اي حقو لها ده هين اي وضعك شرعي يسوين اي دلبطو ما سبوه اه مركا قبدي حقيلة دي خوما وحاكو مقالة حقيلة جي قبدي اني جو حاكو مقالة هاي قبدا إلا دي ميل ماركي هايد سكيورتي سيستم اه او لوغو تلقلي دبكا دوميستيك فايلنس او كود عان فاملو دودو اي كالتاقان نجا دوماركي اي رجا نسيل لوغو الالي ان اغرسيف بوري هام ولو كود عين ودي مركا هالكا سامو دلو الالي دي نواي كدبنا كيس كي وقاري انلان ربني وقولادا عشورا ودكا يقول هذا الشرعية أن دعوتنا لوسو أوغي دعوت ديما حماتي وقل حماتي عبد الرشيد وايا فاسنا وحي كان تقول كيس كقلع عرارة طلتي قبلنا وعبرتش على غير يوسف إيو كيس كي قول هذا مركا فاسنا وحي أسح الشيء إن ماركتي إساق كيس كي حقي قبلنا لغا dabciyo oo la weydiiyo xaal inuu ka bixiyo kadib xaal arintaas intaanay bixin markii garta loo balansanaa wariyo marka ninkan oo kamid ah odayaashii beelaha beesha ay ka soo jeeday gabadha uga qayb geli lahaa garta markii loo sheegay gabadha waxa dhacay iyo sida loola dhaqmay iyo in booliis loogu yeeray in la xiro oo la masaafuriyo loogu talagalay kiiskaas in uu drop gareeyo ayaa loogu talagalay marka waxa dhacday adigu calaay xaal kiiskii waxa dhacay in uu ninkii loo rajiray in uu diiday kiiska inuu galo isaga oo aad uga carooday exactly wixii ka dhacay meesha iyo wixii uu ku dhaqmay ninkii mulkiilaha ahaa ee gabadha ay u shaqaynaysay taasna waxay sababtay in uu ninkii ka xanaaqay oo runtii xanaaqi keenay ilaa uu xitaa uu hadli kari waayo oo aan dib usoo kaxayn marka adiga waa ku yimid deeri waxa uu ku yiri sax ka doonaya inaa abtin ay qaado oo digeyso meel saasoo gar noocaas ay ka socoto waxaad sheegtay intaad ku sii jirteen wadada deyr iyo gabadha maxay isku yihiin waxa weeye waa qaraabo xagga aabbaha gabadha aabbaheed ah oo aad isugu dhoweeyey deyr marka gabadha waa reer yuusuf oo habar jecla ah deyrna waa reer yuusuf habar jecla ah weliba jifo hoose isku sii yihiin ah waaya adiga iyo deyrna maxaa isku tihiin deyr iyo aniga habar wada xagga hooyada xagga hooyada laakiin adiga waxaad ku soo jeedaa markaasi reerkan kale garxajiska ama habar yuunis waayahay anu arinta habar yuunis ma sii raacaya sheeko waxaa jirtay ka dhacday muqdisho oo dad u shaqaynaya shirkad dahab shiil oo saddex qof ah lagu dilay trebiano saddexdaasi qof siday ugu maqaala ah waxaa ku jira nin habar yuunis oo musacar ah sax maxaad xukaysaa arinta iyow aan xamar tegay ayaa waxaan ka warhelay niman gole u dhigtay inay ninka arintiisa ogaadaan
أنا مكي دور شوي جاي حمر كتيرين وان سدح بلوتكم غنا مركا نيكا عري وحا الود لي وطوع نيكي وغريي برنامج كا سدين بغلو كون إلا تدو بغلو كون دولار لعق ودي كانت أيا نمان كاسكو مغناطي يوغو أو كدر سلي ندام كنس زاد ليناغدو أما EDC أو مقدشة لغاية استعماله Electronic Transfer أو Mobile Phone Service العقتاس ما اللي يديكينا لابن من وشقالها كالكتر سنة أيا وحي رادين نيكا مساعر أيا Mastermind كهوشا قابل سنة أو أنك نوكلفي أو نبري ما لان أقولين أدو منك يسيدي لوتو تشغلين سيد حديد من بإلا الجليب أيو مقالا لكن نيكا نوال وغضاء ممكن مسعر إن الجلي أو تورشر الودلي. نمك حاجة لغاية قطعي. وحالة قطعي حوالة ده بحليبة. مركع أيق محوالة ده وش قينيين؟ حوالة ده إلش قينيين لكن حوالة ده نمك شراء أيام مسؤول كها أو خيس في حوالة ده ما جرى ده معيوده ده نمك شراء. ويا أيق نك مسعر اللي دري هوايونس حكوا كين مكاره. نكاس أوريجينالي وكين درع قبل تقدر بخيني. واي ارديدي ودك مودشو وخ كبرتي بو كميدها واي دغالدي ددك ايته ugu dhaceen aan sabab bixinay joogay buu laaha واي marka wuxuu aha shaqaalaha meesha uu ka tirsanaa de waxa weey aduunku qalad ku waa dhici kara waa laga yaabaa qofka inay gacantisa wax ku baxsadaan laakiin nidaamka shaqaalaha ee loo isticmaalaya anti wax iga maqan hadoono magbaab bixiraya arin ee toomaa dadka Soomaaliyeed marka asaga ninka lacag ku luntay ninka Muuse Caafi waxa la sheegay ninka in loo isticmaalay koronto iyo qalabka ma taqaana waa boqley koronto loo isticmaalay wajta marka kadib waxa la sheegay in ay shirkad dhaafshiil bixisa lacag magdhow oo heerkiisa oo ah $100,000 arinta waa sax waajibta $100,000 in loo maartay family-goodi loo ofurgareeyay laakiin arrintaas arrin qaran iyo arrin fertolki lagala fadhiistay ma aha waa arrin gooni loo dhameystay waana arrin dib la isaga arki doonaan u sidaan aaminsanahay marka adiga ninkaasi maxaad qaraabmiyatiin maxaa isku siin la diray maya ninkaas aniga qaraabo ma lihiin laakiin de wuxuu ahaa nin nimankii aan xamar ugu tagay nin ka mid ah ay isku faamili yihiin oo runtii dee guud ahaana habaryoodis waa isku dhahay laakiin waxa aniga ay taabatay arrinta ah private business oo noocaasa oo dee Soomaaliya dhan wada isticmaasho in iskandalka intaa la eg uu ka dhaco oo aan cidina hadal haynin waa arrin internationally marka la eego maanta ICC xitaa la geyn karo kiiskaas maaha kiis yar maaha waa kiis aad u weyn habil heybe sababta aan ku soo raadiyay waxa ugu weynaa warbixin aad ku qortay website Togdheer News warbixintaasi waxaad uga hadashay arrimo badan oo xasaasi ah qodobka ugu weyn wuxuu ahaa in shirkadda Hafshiil ay lacag siisay xilligii doorashada Embagaati Cabdullaahi Suux madaxweynaha Soomaaliya oo dowladdiisa xasuuq ay ka geysatay Koonfur Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho waxa kale oo ku jiray in markii aad joogtay shirkii Daalo ama xaabe ee beesha Habar Yunis tala iyo Toofiq in la idin keenay kaararka taleefanka ee shirkadda Somtel ee Dahabshiil bal arrimaha waxa sheekay sidee ku ogaatay arrinta koowaad ee hore ee aad arbooday lacagta uu abaahiyay Cabdullaahi Yuusuf ubagaati ku abaahiyay waa jirtaa waana arrin la xaqiijiyay waxaana lagu bedeshay oo loogu bedelay Dahabshiil kontraagyada dowladda Soomaaliya lacagta u soo maraysay ee baydhabo loogu fiiray oo dhan isaga la soo marin jiray oo UN-ka waxaas oo UN-ka iyo wixii xitaa ay soo ururiyaan lobbystiga waa ee ay ama isku qabiilka yihiin ama isku gruubka yihiin ay wax wada shaqaysanayaan ama ciday doonaan baa noqdeen taas waxaa sii dheer hay-adaha samafalka oo dhan oo lagu qasbay inay soo mariyaan individual ama ha noqoto ama group ahaan ha noqoto in lacagta loo soo mariyo halkaas on the meantime contract iyo ku saabsan business iyo meesha ka socday
waxaa soo dhani darteed $500,000 aniga waxay ugu maqaalaa inay lacag dhaafaysay oo laba goor la kala bixiyey. Waayahay arrinta ku saabsan telefoonka la idinkuu keenay shirkii ceergaabe ee habar yoonista arrintan looga sheekay, maxaa shaki idin geliyay, maxaad ka shakiseen? Waxaan ceergaabo arrinta ceergaabo arrin waxay ahayd aan aad ula yaabnay markii runtii naloo keenay, markii